بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا ودا لمانتين ملك استود شوكتان كنا سو دواده وركه تلفزيون كقرن كجمهوريه الصوماليلان مناسبات بلادن او لو سميهي مروده مدحوينها مروى امينه حاجي محمود جردا من وريس ايا لغو قبتي مغالده لندن kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfafinta iyo wacyi gelinta ahna agaasimaha guud ee telefishinka qaranka ayaa maanta u mahadnaqay halwadeenada telefishinka qaranka kadib markii ay shalay hay'adda IRI soo saartay xog ururin ay ku sheegtay in TV-ga qaranku yahay ka ugu kasbashada badan dhinaca bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland. munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweeyay marwada madaxweynaha aamina xaaji maxamuud jirda aamina waris ayaa lagu qabtay magaalada london dad ballaadhan oo si heer salaad loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada london xafladaas oo lagu soo dhaweeyay marwada koowaad ee jamhuuriyadda soomaaliland marwo aamina waris xafladan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah ururada haweenka ee jahliyadda reer soomaaliland ee uk xafladaasi waxaa ka soo qayb galay haween aad u tiro badan iyo qaar ka mid ah fanaaniinta magaalada london ku nool kuna soo bandhigay farshaxan aad u qurux badan iyo heeso wadani ah lagu soo dhaweynayo aamina sheekh maxamed jirde oo ah marwada koowaad ee soomaaliland waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeedisay saada cabdi kooshin oo ku hadlaysay magaca ururada haweenka isla markaana ah madaxa gudoomiyaha ururka marwo hadaladeedina waxaa ka mid ah maxamed raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid ee caawa u yimid munaasabadan marwada jamhuuriyadda soomaaliland first lady-ga aamina waris loo qabanqaabiyey waxaan mahadnaq u celinayaa marwooyinka reer uk ee soo ajiibay dacwaddii aan u fidinay iyo kaalada iyo imaatinka ay yimaadeen intaasi waa mahadnaqa iyo dadka xafladda yimi ugu dambeyn waxaa hadal mahadnaq ah ka jeedisay marwada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland marwo aamina waris hadaladeedina waxaa ka mid ah benka magaalada london ee reer soomaaliland waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta qaranka ee runtu siday tahay qiimahooda iyo qaayahooda aan la dhammayn karin ee aada iyo aada mahadnaqa kulligeenba inoogaga filan ee muwaadiniinta waxaan salaamayaa saxaafadda oo iyaguna halkan jooga oo mar walba dalka wanaagiisa iyo aayihiisa ka talaya salaantaa ka bacdi waxaan runtii u kacayuun inaan idin salaamo sababtoo ay tahay warar fara badan oo isku keenseegani ma jiraan iminka thanks to warbaahinta sharafta leh reer somaliland ee maanta inoo kala waranta iyo telefoonada iyo emailada iyo internetka dee runtii wax isku keenseegani ma jiraan laakiin bushaarada keliyaan idiin sheegayaa waxa weeye dalkeennii inkastoo annagu iminka laba wii ka soo sokaynay inuu nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ku jiro roobkii dayrtuna u daayay intii aanaan soo bixin wafdigii madaxweynaha ee gobollada soomaaliland badankooda soo martay waan raacay tuulo kasta magaalo kasta ilaa sool sanaag togdheer ayaanu maray galbeedkana markii hore la tegay runtu siday tahay nabadgelyaa dhulka taalla barwaaqaa taalla dadkii oo wax qabsanaya oo iskalsooni dareemay baa taalla dadkiina halkan joogana cid idiin mahadnaqi kartaa ma jirto waddanka dadka dhisay dadka wuxuu tara dadka biiliya dadka jaamacadaha dhisa dadka wadooyinka wax ka tara dadka cusbitaalada ka dhisa waxa weeye qurbajooga reer somaliland londonna meel gaara ayay kaga taalla
aad iyo aad baanu idinku mahadcelinaynaa. ilaahay haydin daayo, ilaahay haydin dhowro, dalkiina waa u dadaashaan, dadaalkan halkaa ka sii wada baanu idin leenahay. kusimahaaga simaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ahnaaga simaha guud ee telefishinka qaranka ayaa hambalyo u soo jeediyey dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka kadib markii ay shalay soo saartay hay-adda IRI xog ururin ay ku sheegtay in telefishinka qaranku yahay ka ugu horeeya telefishinada ahna ka ugu kasbashada badan bulshada reer Soomaaliland. kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ahna agaasimaha TV-ga qaranka ayaa waxa uu ka hadlay cilmi baaris ay sameysay hay'adda RIR taas oo taabanaysa dhammaan barnaamijyada nolosha bini'aadamka, dimuqraadiyadda, siyaasadda iyo warbaahinta intaba. cilmi baaritaas ayaa waxay muujisay in ku xidhnaanshaha warbaahinta uu kaalinta ugu horeeya uu ku jiro TV-ga qaranka Soomaaliland, wararka iyo barnaamijyada ka baxaana ay yihiin kuwa dadweynuhu ay si wanaagsan ula socdaan. haddaba kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Salebaan Dhuxul ayaa waxa uu mahadnaqay halwadanada kala duwan ee TV-ga qaranka ku halgala kuwaas oo ku tilmaamay qaar iyagu u hagar baxay in ay gaarsiiyaan dadweynaha barnaamijyo iyo warar dhexdhexaada laguna kalsoonaan karo, taasi oo ka turjumaysa danaha ummadda reer Soomaaliland. agaasimaha guud waxaa kale oo cusay in TV-ga qaranka la ballaariyay lana gaarsiiyay meelo aanu hore u gaari jirin. waxaana ugu mahadnaqay tallaabadaasi hore loogu qaadayo TV-ga qaranka xukuumadda Soomaaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta agaasimaha Axmed Salebaan Dhuxul. waxaa kale oo ka hadlay sida looga maarmaanka ay tahay in la isku qoro guusha taasi oo muujinaysa bisalka dimuqraadiyadda. agaasimo waxa uu xusay in TV-ga qaranka uu u taagan yahay kana turjumo baahida bulshada iyo sidii looga wacyigelin lahaa horumarka iyo dimuqraadiyadda dalkeena iyo kaalinta uu ka qaadanayo sidii qaranka Soomaaliland u heli lahaa ictiraaf uu ka helo beesha caalamka, balse aanu TV-ga qaranku ahayn mid u adeega cid dan gaara leh. isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo research ay sameeyeen hay-ad caalami oo lagu magacaabo ama dalka Mareykanka laga leeyahay oo lagu magacaabo IRI oo shalay soo bandhigtay daraasad ku saabsan bal sida mujtamaca reer Soomaaliland ay ugu kala xidhan yihiin warbaahinta dalkan. runtii sharaf bay noo ahayd, qiimay noo ahayd, inspiration ayayna gelinaysay iyo dhiirigelin warbixintaasi in TV-ga qaranku u kaalinta koowaad galo. runtii waxaan xusuustaa sanad ka hor oo daraasad noocan oo kale la soo bandhigay oo TV-ga qaranku ahaa kii ugu hooseeyay warbixinta berigaasi. waxaan u mahadnaqayaa oo si sharaf iyo qadarin aan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha telefishinka ka shaqeeya qeybaha ugu kala duwan dhammaantood, sida howlkarnimada leh, wadaniyadda leh, daacadnimada leh, ee ay u shaqaynayaan iyagoo qof kastoo shaqaalaha telefishinka qaranku maskaxdiisa iyo maankiisa iyo murqiisaba ku haya inuu u shaqaynayo dal uu isagu leeyahay, qaran uu isagu leeyahay, qaran la doonayo horumarintiisa, qaran la doonayo in uu miro dhal noqdo, qaran aan doonano inuu noqdo qaran dimuqraadi ah, qaran transparent ah, qaran casri ah oo qaramada adduunyada wax la qaybsado. runtii xooggeennu ku jiraa, mulqeennu ku jiraa, maskaxdeennu ku jiraa inaan ka miro dhalino heegsiga iyo ujeedada aan leenahay. TV-ga qaranka waa TV la wada leeyahay mucaarid iyo muxaafidba, waa mid laga dhandhansan karayo oo laga arki karayo. sidaa darteed buu magaca TV-ga qaranka ku qaatay in dhammaanba ay iska arkaan oo uu ka turjumo qaybaha mujtamac oo dhan. maaha TV-gani TV qof wax matala cadhaysan makarafoon la daba orda, runtii maaha TV-gani. TV-gani waa TV soo gudbinaya dadka ummadda wax u taraya, dadka damiirka wanaagsan iyo fikirka wanaagsan iyo waxtarka wanaagsan iyo horumarka ummaddani waxay hiigsanayso wax ku soo kordhin kara. runtii kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta aan agaasimaha TV-ga qaranku waxa kale oo u mahadnaqay shacabka reer Soomaaliland ee iyagu siiyay kalsoonidooda kuna xidhan wararka iyo barnaamijyada ka baxan TV-ga qaranka Soomaaliland iyo guud ahaanba halwadanada TV-ga qaranka meel kastoo ay ka joogaan dunida iyo welibana madax qeybayada madaxda wararka Maxamed Xuseen Cali iyo Axmed Saxadiid iyo welibana agaasimayaasha qeybta barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo Cabdirasaaq Cismaan. waxaana uu usoo jeediyay shaqaalaha TV-ga qaranka ka howlgala in dadaalkoodaas ay ku kasbadeen kaalinta ay ka galeen inay ugu noqdaan mid kuwa ugu horeeya warbaahinta Soomaaliland dhinacyada barnaamijyada wararka ka baxa inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan siina lama laaban. Unugga wadaniyadda Soomaaliland ayaa ku qabtay kulan wacyigelin ah jaamacadda Alfa kaasi oo lagaga hadlayay qiimaha wadaniyadda.
unuga wadaniyadda Soomaaliland ayaa ololahooda wacyigelinta waxay ka bilaabeen jaamacadda Alfa taas oo ay ku mari doonaan dhammaan jaamacadaha dalka kulankaasina ay ku qabteen jaamacadda Alfa waxaana ka soo qayb galay kulankaasi ardayda jaamacadda Alfa mas'uuliyiinta jaamacaddaasi waliba arday ka socota jaamacadaha kale ee dalka waxaan ogaan in halkaas ka hadlay gudoomiyaha unuga wadaniyadda Xamse Sultan Faarax oo ku dheeraaday muhiimadda wadaniyaddu ay u leedahay iyo in ardayda jaamacaduhu ay noqdaan kuwo horseeda wadaniyadda dalka Soomaaliland waxaan u maanqay maamulka jaamacadda Alfa mas'uulka ugu sareeya jaamacaddaasi Alfa Cabdirasaaq Xaji Xuseen oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa u maanqay unuga wadaniyadda iyo ardayda jaamacadda Alfa ee kulankaasi ka soo qayb galay waxaan u xusay in wadaniyaddu tahay mid muhiim ah jaamacaduna ay ka qayb qaadanayso sidii dhalinyarta loogu baraarujin lahaa wadaniyadda iyo daljacaylka sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay Cabdullaahi Cabdi oo ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa kuna hadlay afka ardayda jaamacadaha waxaana uu ku dheeraaday in unuga wadaniyaddu ay yihiin arday dhalinyar ah oo dhigta jaamacadaha kala duwan ee wadanka loona baahan yahay in ardayda jaamacaddu ku soo biiraan garab istaagaan dhaqaale iyo moral ahaan labadaba gabagabadiina halkaas ayaa unuga wadaniyaddu waxay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa daljacaylka iyo wadaniyaddu qiimaha ay u leedahay dawadalintaasina waxaynu ogeey wararkii tan iyo intaan ku kulmi doono wararkayaga dambe waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh